السلام عليكم. وعد سلامي مرك لا اسكو دينا وان لاست تايم اني يا احمد اذا وقع كانت حواك قد عضي. I believe you blocked me accidentally. That was the issue. Okay, مرك احمد مرك سوق شو رالكيس ان شاء الله. Add yourself and then I'll add you from here ان شاء الله. احمد مو كنت ارتاح طب بدن بقى اد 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 كسو قرنت هذه انا اد I think you can request to be added احمد I can see you this is so add gray cuz aniga I have like thousands of احمدs when I try to add you it's just I have to go through all of them هادان كو أركا أوكي أوكي أحمد I'm just adding you right now There you go واكت أحمد ويل كامات النسيني وهوشة صلو صومري أو technical difficulty قد واكتا أحمد هادي أظن ما سنتهي وكو سلام عمل أدي هذا كعجب هذا علينا يا وهذا اللي ركدي بنا ذا بشو إن إلى هذا الشو وسلام يا داود يا شهادة يودتك هو حرن يكون أنا يكون حرن لما أنتود مرر بدنا وكون ما هذا علينا يا سيدا وأكبر شيء إن وهذا هذا إنه هل كان سيل لايف مباشرة أن وهذا هذا إنه أمال وح أمال عبد الله هو تقنان وح أنت بدنا وهذا شهاد دمرك إيه خلي ولي بس وبلي هذا طول من waxaysu cala masarta inay tahay afayeenka dumarka Soomaaliyeed amal in dibatooyin aad u farabadan ayaa dumarka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda ku haysta dagaalada sokeeya la soo maray hadda halkana la yimid dumarkii dibatooyin aad u farabadan ay jirta familada ha ku darnaadaan oo dibaato waxay ka jirtaa in familadi ayaa is haysta mar hadii gurigu uu san nabdoonayna waxad mooda in dibaato oo dhan ay ka bilaabato khilaafka guriga marka hore haddii aad noo soo koobto dibatooyinka Soomaaliyeed dibatooyinka dumarka Soomaaliyeed ku haysta qurbaha maxaad nala wadaagi kartaa nooga sheegi kartaa marka hore dibatada soo laalo waa dibatooyinka wada ogtihiin familka Soomaaliyeed meelo badan buu soo maray dadku waa wareersan yihiin halkana lama qabsanin wadankina lama ma joogaan waa toodina way ka yimaadeen wadankay ku haysteen tii halkana lama qabsanin marka dibatadaas waa dibatada ugu weyn dibaatada single motherka communitygeena ku haysa waa la ogyahay ilmaha dayacan ee maaroba meeraha lagu leeynayo wadooyinka lagu leeynayo waa la ogyahay ilmaha jeerasha ku jira ee buuxa ee adduunka waajibkooda ay kala tageen waa la ogyahay dibaatadaas waa dibaato dhamaanteen inoo wada taala lama eedayn karo dumar kaliya oo runtii lama dhigi karo dumarkii baa dayacan yihiin raggiina sidoo kale inkastoo dumar ee ragga maroba la dhaliino oo la dhaho iyaga ka gabay hawshoodii aabanimo laakiin haddana guri walba waa different every house is unique laakiin maadaama dibaatada ay badatay oo qoyskii burburkiisu uu batay oo ilmihii jeeriska buuxa ay bateen oo single motherkii uu batay isweydiinta meesha taala waxa weeyaan maxaa dibaatada anigu sida aan amaalahan u qabo waxa weeyaan dibaatada waxa keenay dadkii oo xooti soo maray wadan cusub yimid wadankii aan la qabsanin wadankii ka yimaadeen laba sidii looga dhaqmi jiray inay ku dhaqmaan anugu dadka aan u warhayo guryahooda dumaan kuma dumaan nimba soo shaqeyn waayay iyo waxaan cunan weyn kuma dumaan waxay ku dumaan xiriirka gabadhii wiilka ka dhaxeeya nimanka eeda lagu hayaa waxa weeye nimanku inay diideen inay gabdhii caawiyaan inay ilmihii wax ka qabtaan inay gabadhii ilmihii ka reebaan inay ilmuhu ogaadaan iskuulaadkii ilmuhoodii inay dayaceen nimanka la leeyahay waa la eedeenayaa laguma eedeenayo wax weyn oo runtii lagu maanta far lagu taagi karo waxa kaliya lagu eedeynaya nimanka oo guryuhu ku dibaan wax weeyaan iyaga qurbaas jirtaa beerkaaga waxtahayso ilmahaaga tarbiyadayso sidii aabaha u dhaqmi jiray ha u dhaqmin waayo soomaaliya ma joogtidaa soomaaliya waagii la joogay ragga looma ribloma baxlay kadib ma shaqayn jirin meel maysan aadi jirin maanta waa lagu baahan yahay inaad ilmaha u soo adeegtid inaad homework ka caawisid inaad gabadha ka reebtid inaad gurigaaga joogtid warma inta sunbaa lagu ku eedeynaya inta maxaad u qaban weydeen
intaas kaliya ayaa laydinku yeedaynayaa. Qoyska maanta burburaya, dhibaatada labada dhinacba waa ka imaanaysaa. Gabdhahana iyagu waxay ka imaanaysaa inay samarki yareeyeen oo waxyaabo badan oo marka aad fiirisid loogu dulqaadan jiray ragga aan runtii ahayna inay gurigu ku dumaan maalan ku dumaan oo taasna lagu eerayo dul. Laakiin aniga amaal ahaan sida aad mar walba iga dareensan tihiin waxaan eedayaa door ragga se u badan yihiin. Ragguna eeda iyaga ah, hadiidnina eeda idinkaa lehe qaata. Waddankiina waad ka timaadeen, waddankiina waad la qabsan weydeen, ilmihii waad dayacteen, reeriyiini waad dayacdeen, eeda laydin soo jeedinaya raggow qaata waxbaad ku leedihiin. Dumarow idinkuna eediina qaata oo idinkuna ha iska dhignin sidii maaragtay ha ka teginina dhaqankiina iyo diintiina iyo dalkiina iyo meesha laydinku soo koriyay iyo wanaagii sharafta diinteenu leedahay. Idinkuna samarka badiya waaba intaa. Dhibaatada maanta qoyska soomaaliya haysata cadi walbo okay walaalkiis all of us. Aad baad u mahadsan tahay Amal. Raggu way jirtaa qaar ka midihii inay fadhi kudurryada fadhiyaan oo maaragtay aysan mas-uuliyaddii saarnayd loogu talagalay aysan gudan, laakiin sidaad sheegaysana waxaa jira samir la-aan dumarka ah. Gabar habeenkii aroos jirta, subaxiina jiifta, markay hurdada ka kacdana snapchat ku jirta, markay snapchatka dhammaysatana ayadoo isu mashquulsan oo ninkiina aan waxba u hayn, ilmihiina ilowsan, iyada maxaad leedahay? Taas waxaan leeyahay dumarka oo dhan oo Soomaaliyeed oo dhan ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu eedeeyaa inay aroos u ordaan. Inta gabar dariskayga aan garanayo, arooska waxay aadaan sanadkii hal mar ama laba jeer. Gabar dhifa waa jirta aroos maalinba u sharxan. Laakiin sheekanadaad ka dhigateen gabar baa aroos aaday habeenii maalin u orday snapchatna ku tirsan been weeyaan. Beena isku sheegtiin waya ragga Soomaaliya haddee tihiin. Waxyaabaha kale laydinku eedeenayo waxaa ka mid ah in gabadhu markay arooska u socoto nuuci ugu dambeeyay dharka ay labisanayso ay aada isu qurxinayso, rinji ay isku sii darayso quruxdii dabiiciga ahaa Ilaahay ugu talagalay, laakiin guriga markay joogto calal baatiyah oo faraqaha ka jeexjeexan ay wadato, taasina ay niyad jabinayso ninka qaba inuu ku dhiirado ama uu jacayl badan ka helo oo uu aad ay usoo jiidato. Marka banaanka laisu qurxinayo soo kaba wanaagsana in guriga laisu qurxiyo si raggii ay hami u helaan. Guriga maxay isku qurxinaysaa hadii laga waayo warin maahay warkaalay caawi, maxay isku qurxinaysaa qurxiisa ku falaysaa? Gabdhaha banaanka waxay isku qurxinayaan, gabdhuhu maskaxdeeda ka qabsatay ragga daad tihiin, waad caawin weydeen, naxariis ba idinka waayeen iyo wanaag iyo hadal wanaagsan. Banaanka waxaa laisku qurxinayaa wax iskasoo neefta iskasoo saaraysaa. Banaanka waxaa laisugu qurxinayaa saaxiibadeed ba waqti lasoo qaadanaysaa, fadhi kudurur baad fadhidid, meelahaad fadhidid, waqtiyadeedin aad biiseen. Haye maa laydinka hadlay idinka nimanka fadhiga ku durira ee meelaha fadhiya maa laga hadlay inta gabadha diriceeda, gabadh diriceeda haan daba dhigo, gabadh baad laakiin diriceeda soo kuba wanaagsana inay gurigeeda ku qaadato, ninkeeda soo jiidato oo ilmaheeda ay la joogto oo iicun ayaa iicun leh in la iskaashado oo gacmo wadajira wax ku gooyaane si wadajira ilmihii iyo reerkii loo wada qaado. Soo maahan cunuga xabsiga ku jira iyo midka aan Soomaaliga aqoon iyo kan hoomoonga laga caawinayo waxay ka dhasheen khilaafka guriga. Gabadha hadday qaylo lasoo taagan tahay ninkii aanay u dulqaadanayn, ninkii wayba aragta waa khaldan yahay, laakiin khalad laguma saxo. Marka xoogaa samir la-aan aad u fara badan ayaa jirta dhinacii dumarka, ma isleedahay? Maya ta kale caawinta markaad leedahay caawinta Soomaaliya markii la joogay, hadda markaad shaah ka karinayso gurigaaga waxaa laga yaabaa 2 daqiiqo ama ka yar inay qaadato, laakiin Soomaaliya markii la joogay waxay ahayd in dhuxul lasoo gado, waxay ahayd in burkujo la shido, waxay dab in xaafadaha loo raadiyo, taasaa u baahnayd in la caawiyo. Laakiin gabadha halkaan joogta sida inta tiraahda batoonka shaahi daqiiqad u karsan yahay oo dharka intay soo qaada keliya ku rid ay tahay aad aad u fara badan oo ay rabaan yes ilmaha in iskuulka la geeyo laga keeno way jirtaa, laakiin tahsiilaadkii oo dhan soo maraykanka iyo yurub ma yaallo. Waxa weyn aad isleedahay guriga ha laga caawiyo. Dabcan hadday gabadhu hawo soo qaadanaysay marba anigu si fiican ku maqlaa. Hadda may maqashaa? Walaalkiis wuu gaaban yahay. Ha, si fiican ku maqlaa, wuuna dheer yahay. Marka ma isleedahay caawintii waxay noqotay ka badbadis ay noqotay? Yes, gacmo wadajir wax ku gooyaan, waa hal iskaashado. Sidee yaa codkaygu hadda?
walaal aad buu iga gaamay ma garanay qofa call soo wacay callki baan ka qabtay uu iga codka gaaban adu hadda may maqashaa caadi may maqashaa anigu clear ku maqlaa si weyn ku maqlaa okay bas daba hay bas daba dhow su'aalood baad isku kay dhex gelisay suga waqti isii aan kaaga jawaabo aye en waxa weeyaan horta ma soo raad hadaan ku soo raad ku maqlayo yaa hadda hadlaysid arano maayo ma hadlayo en waxa weeyaan horta nimanku marmarsiyeen waxay ka dhagteen gabar baa orodo oo dirac meel la aado en marmarsiyadaasina maadaama iyagu gurigii gabeen iyo hawshii laga rabay ninkii ahaan en waa hawl bulshadu ay u dhag shilcsan tahay gabar baa meel aada dirac horta marka hore waxay idiin sheegayaa gabadhay diraceeda ka hadha gabadhu waa naflay waa adigoo kale hadday maalin aadaysa aroos ama ay dirac soo gadanayso ama ay meel saaxiibeed usoo qaadanayso adiguba intaa fadhi ku jiru baad fadhidaa oo waqtigaaga meel qulun iyo qashinaad gelisaa horta taa ayaa lagu mashquulin dad badan baa ku mashquulsan dumarku eeda ay leeyihiin waxa weeyaan marka haddaan usoo noqdo sidii waagii hore loo noolaan jiray soomaaliya horta raggii hore sharaf buu lahaa raggii hore gabdhaha may furi jirinin raggii hore guurka wuu qiimeyn jiray raggii hore gabdhaha 100 geel ayuu ka bixin jiray haye bas marka haddaad rabtiin dumarku inay u dhaqmaan sidii dumarkii hore idinkuna waa inaad sidii raggii hore u dhaqantiin waryaara ha ka dhiginina gabadhu inay tahay geed gabdhii raggii dumarkii hore saasay samayn jireen ka waran dumarkii raggii hore gabdhaha 100 geel uu ka bixin jireen ma ka bixisin gabdhaha 100 geela furitaanka waagii hore ceeb bay ahayd lasma furi jirin gabadha wax walba waa loogu dulqaadan jiray single mother baa meel walba ordaysa jirri baa tihiin haye raggii hore ma rabtiin inaad noqotiin waxa weeyaan dumarow dumarkii hore noqda annaguna ragga maanta joogaanoo noqonaynaa horta taasi meel inima geynaysa ragga soomaaliyeedow gabadha waddankii joogtay soomaaliya waa run noloshu inay ka yara jilicsanayd waddankii xoogaa dhuxul lasoo gedi jiray xaaba lasoo guri jiray ee lasoo hawshoon jiray haddana walaalayaal waxaa la yidhi nimco walba nusqaanteeday leedahay halkanna waqti ma jiro halkan ilmihii baa guriga ugu xidhan halkan 7-8 ilmood baa guriga ugu xidhan halkan qofay la hadasha ma haysato ayeeya ma haysato ehel ma haysato arxan ma haysato qofay la hadasha ma haysato qof caawiya ma haysato qof musha ka saara ma haysato qof soo booqdo ma haysato haye nimco walba nusqaanteeda leeda iyadoo oo stoofka uu ku qaadanaya 1 daqiiqo in shaaxa lagu kariyo iyadoo aysan dhar u fadhiisanaynin haddana halkan dhibaatada taalo waxa weeyaan ehel la'aan baa taala arxan la'aan baa yaala waqti la'aan baa taala stress baa yaala idima sheegaytaa marka excuse ka dhiganina ragow ragga soomaaliyeed oo excuse ka dhiganina gabdhihii soomaaliye saas ayay dhuxul soo guri jireen xaabo soo guri jireen maxaa anaga naga rabtaa war waa laydin ka rabaa qoyska gurigiina adiga iyo xaaskaaga iyo mahayga ku jira cidma kuu timaadaa cidma idin caawisaa cidma idin timaadaa may soo maaha soo halkan ma joogtiin haa waa inaad fariid noqotaa waryaa waa inaad reerkaaga caawisaa waa inaad gabadhaada aadan ka daba hadlin markay aroos aadayso bini aadan weeyaan adba meelahaad fadhisataa sheekh ka cabtaa dirceeda u daa makeupkeeda u daa haddaad noqo haddaad ragow raggii hore haddaad rabtiin inaad noqotiin akhlaaqnimadii edabdirada joojiya iyo gabar baa dirac meel u qaadatay iyo gabar baa makeup meel u aaday edabdiradaas joojiya haddaad rabtiin dumarku inay noqdaan rag dumarkii hore ee soomaaliya ta kala idiin sheegayo horta qoys walba waa unique san soo sheegay qoys walba waxba ku dumaa qoys walbana waxba ku dhisnaadaa labada qof markay iyagu isguursadaan ee guurka ay ku heshiiyeen inay isguursadaan labada qof iyaga ayaa noloshooda wata adigu gabar haddaad tahay adiga ayaa noloshaada gacanta ku haysta adiga ayaa ninkaaga wax u sheegan kara adiga ayaa samarkii wanaagu kaa imaan karaa laakiin bini aadan baa tahayo adoo samar iyo wanaag samaynaya haddana qof bini aadanaa tah haddii khalad maalinba lagugula dhaqmo bini aadan baa tahay oo kusoo karaysaa dhibto ragow idinkuna waxaa ilaahay mas-uuliyadda idiin saaray inaad dumarka caawisiin inaad ilmihiina ogaatiin in aydan waraaqda xun soo tuurin yaa single mothertin ordaysa soomaaliya meel walba joogta qurbaha idinkaa soo furay idinkaa dayacay idinkaa reediyiina gabay walaalayaal idinkuna canaanta qaata oo reediyiina haysta wiilkii wuu ka gooy axmed walaalkiis wuu kaa gooyo We have a technical difficulties again. Bismillah.
كادي بلانكو أو ويلكي هدنا سواقبتي إيه وكاقو آيه أحمد زك أحمد أحمد بن سجينا أحمد إذا وقع ونغغى ويل كاتا نوغوشري هل كان ونغغى أي هلو أحمد هاو غاي هلا صو إن لايف كالاس أمركو غوسي مركان كوسولا بطريقة بتاعتنا إن مركز أرشيد واحد تهي إن sidee looga bixi karaa dhibaato jirta nin aan tagel ku tuntay waxa la yiri warniyo geeli kugu tuntay yaa u fiicnaa markaas uu yiri halan ma jabtay iraahdo iyo dumar bale dhibaatoduna labada dhinacba way ka socotaa marka maxaa xal ayaad isleedaa walaalkiis horta guurku wuxuu ku salaysan yahay annaga unba iska hadlayna meesha hadal iska shubayna ee labada qof ay isguursanaya ilaahay baa u qoray intay iswada joogayaan intay ilmo kala dhalayaan intay isla joogayaan ee qoys ahaanayaan waa wax qoran innaga unba iska hadlayna guurku waa wax qoran laakiin innagu waxaynu hadlaynaa waxaa batay guryihii dumayay baa batay single mother-kii baa batay ilmihii jeerashi ku jiraa batay innaga hadalka waxay nooga keenaya waa calool xumo iyo xanuunan u dareemayna dadkaas ba inaga keenaya ee guurku waa wax qoran labada qof ay isguursade intay wada joogayaan waa waxbuu ku qoran oo ilaahay subxaana watacaala baa qoray laakiin inagu waxay leenahay sidee baa arrintaa looga hortigi karaa prevention how can we prevent that baa la dhihi karaa taas waxaa leenahay dadku marka hore waa inay sugaan intay majuur noqonayaan labada qof waa inay sugaan intay da' ka gaarayaan matalan 25 at least gabadhu intay gaarto waa inay sugtaa guurka wiilkuna intuu jeedi gaarayo waaba inuu sugaada taas waxay u ogolaanaysaa qofku inuu majuur noqdo inuu nolosha fahmo inuu hadhow samir la yimaado inuu maxaa ku dhahaayey uu noqdo qof lala nolo lala wadaagi karo taas ayay keenaysaa dadkan horta iyagoo yaryar la isku dirdirayo ilmahan hay iskuulka maray ka baxaan iyo dadkan afka la iska gelinayo iska daaya ha weynaadeen ha koreen majuur ha noqdeen ta labaad waxa weeyaan wadaadada iyo dadka culimada ah ee diinta gacanta ku haya dadku ay diinta maaragtay ay u raadsadaan maskaxda iyo nasteexada ay u raadsadaan wadaadada anigu in badan baan dhaliilayaa waxaan ku dhaliilayaa marar badan inay dhigna dhinaca ninka qaataan inay gabadha kasoo horjeesadaan inay diinta u fasiraan sidii waagi hore thousands of years in loo fasiro taasoo ah gabadhii inaysan wax xaqasiinin gabadhii inay ka dhigaan wax la leeyahay gabadhii inayhorta diintana islaamku dumarka xuquuq badan ayay siisay diintana islaamku waxay dumarka siisay xuquuq aan lasoo koobi karin waxay siisay sharaf waxay siisay xorriyad waxay siisay wanaag oo dhan ayay diintana ay dumarka siisay aabbaha iyo hooyada waxaa xaq badan hooyada saddex mar xaq badan gabadha muslimadda ah marka aabbaheed ayaa laga rabaa mas-uuliyaddeeda بسم الله هو قايل كي هدنا هلو هلو ها مركا ugu horeysa aabaheed iyo hooyadeed ayaa gabadha mas-uuliyaddeedu saaran tahay marka labaad ninka qaba ayay saaran tahay oo kala wareega marka ninkaasi duqooba ama uu geeriyoodana ilbaha ay dhashay ayaa ilaahay xaq u saaray hooyada muslimada ah culimmaduna waa dad muslim ah diinta islaamka ayayna ku dhaqmaan
wanaag iyo karab uga fiicanna ma jirto gabadha soomaaliyeed wadaadada iyo culimmada iyo xuquuqda ay siiyaan iyo sida ay ula taliyaan iyo sida ay u wanaajiyaan runtii markaan fiirino aan kaa dhexgalo mesajka waa mesajka marwalba sheegtay gabadha muslimka ah ninka xaq bay siisay waa kala labo iyo xaqii way weyday oo dadkii bulshadii way ka weyday wadaadada aad leedahay gabadha wanaag bay u hayaan gabadha wanaag uma hayaan say u badan tahay wadaadku marka horeysa waa nin horta mid baa idin sheegayaa dadkiina muslimiinta ah hadda matalan anigu qoys baan leeyahay reer baan leeyahay laakiin ma aaminsani aniga naftayda mas-uulka nagayahay ma aaminsantaa waxaan aaminsanahay naftayna mas-uulka ahay waxaan aaminsanahay aniga iyo ninkayga inay wadaag naga dhexeeyaan haddii maanta ninkaygu uu aniga igu soo xadgudbo oo uu dhaho mas-uul baan ka ahay waxa aaminsanayn kartid taas waxaan u arkaa inay tahay daliil uu ku soo xadgudbay aniga naftayda horta masajkanaas sheegtiin gabadha mas-uul baa laga yahay gabadha wax ma qabsan karto marka horena aabaheed baa mas-uul ka ah marka dambena ninkeeda mas-uul ka ah ninkeeda haduu dhinto ilmaheeda hadhow mas-uul ka ah waa hilib meel yaalla waa wax la leeyahay waa wax la xukumi karo wax la leeyahay maahan wax la xukumi kara maahan laakiin waa xuquuq waajiba waa xuquuq waajiba oo ilaahay uu saaray ninka gabadha maraykanka kula joogta 8 saacna way soo shaqaysaa 8 saacna gurigay ka shaqaysaa gurigaidhegayso guriga ay ku nooshahana kirada bixiyaa la yidhaahdaa raashinka cunaysana aan dhammeeyo raashinka cunaysana raashinkay cunaysana bar bixiyaa la yidhaahdaa adigana dhintaagu inta cilaanse ku yiri ayuu wax walba aan kuu dhammeeyo ninkaagu inta cilaanse ku yiri oo isukay qurxu ku yiri guriga iijoog ku yiri markaasuu hooyadaa iyo aabbaha yara siiyey markaasuu hooyadaa iyo aabbaha hadday afrika jiraan haddana biilaa marka xuquuqda gabadha muslimada ah ay leedahay been kuma sheegin xuquuqda gabadha muslimada dhegeyso horta axmed masajkan xun ee khaldan wa diin horta joojiya waa masad sax waaye waa masad sax waaye kuguma raacsani masajka ah ninkayga uma cilaansano marnaogadi meel oma fadhiyo hooyaday aabahay anaa biila waxaan haystaa degree science baan haystaa waxaan shaqeeyaa full time baan shaqeeyaa waxaan sameeyaa lacag ka badan ninkayga naftayda anigaa xukuma hooyada iyo aabahay anigaa waxu dira aniga ayaa dharkayga isu soo gatay waxaan u baahaynibaa meel u fadhidaa nin baad isku sharaxdaa gabdho badan oo aan shaqo tegin oo raggu ay u shaqeeyaan yes way jiraan kuwo wax bartay yes way jiraan kuwo door bida inay shaqaystaan laakiin haddana mas-uuliyadda ninka ragga haysaaran waxay tahay inuu gabadha uu guursaday biisho inuu dhaqdo inuu waxay rabto siiyo haduu awoodo yes hadduuse awoodinna ma awoodo ma fahmi kuwa awoodana waxaa leeyay xoolo nin baa layidhi feeraha ka tirsan miy ahayd walba sidaa mahmaah bay ahayd bini aadanku gacantooday biyo kaga dhargaan axmedow qof bini aadan oo daciifa oo nin a lacag uu ku siiyey ama boqol uu meel kaaga diray wallaahi kuma dhargaysid haddina kuma noqonaysid isaguna haddi kaagama dhigayo laakiin waa sharaf aad gabdhaha kala dheertihiin waa dheeraad ilaahay idin siiyey waa mas-uuliyad nimanka muslimiinta ahi ay qaateen oo gabdhahooda ay kula dhaqmaan waxa weeye gabar guri joogta hooyadeedii aabaheed la masruufo walaalkeed la masruufo iyada waxay rabta la siiyo waxaa laga helaa ninka muslimka ah waxaa laga helaa qoyska muslimka ah way ku yartahay masajkan waa masaj khaldanaad isku sheegtiin laga yaaba inaadan adigu samaynin saaxiibadaa samaynin waa masaj diintu idiin sheegtay laakiin ma samaysiin ma awoodin qofkan diinta ku dhaqmin waa gooni iyo qofkan diinta ku dhaqmin waa gooni laakiin shareecada islaamku sidaas ayay leedahay qofku waa dambaabi karaa macsuum maahan marka culimmada waa iska dhaafaynaa waxa weeyeaxmedow diinta waad ku dawagabatin waa inaan anigana horta saasaan aaminsanahay adiguna waad ku saasaad aaminsan tahay waa fiican tahay inaynu waxa aynu aaminsanahay aynu isweydaarsino inagoo maaragtay degan oo maasha allah laba qof walaala ah laakiin walaal diinta horta marka horena waa inaad ogaataa as my point of view as a woman is different your point of view as a man sifiican karnaa we had different experiences aniga experiencegeyga adigoo kale ma ahan yani you have to agree with that laakiin anigu waxaan aaminsanahay nimankiinan wadaadada ah badanaaba saa u badan tihiin
أما ولادنا هم إنا نقران إنا دين كده بجبتين إنا الحق إنا كسر بحين إن سيدي دين سيدي شاكي أيضا كسر بحين أنا جانا مركا أيضا أيضا أفر إنسان إنا سيدي دين سوما تري أنا إذا كرع لما دامة خلدان تهين لين ما أنت أولا أنا قو هذا مثلا أوضيك يا جماعة أولي كرا إن أقدر الله بخل صدح كم أو دولار بشي أقدر الصومالي وحان بيلا ولا لدي سامع عليك كان شن سيارة ولا لا يا سامع عليك وحد لا بكون أو دولار بعدي راس تدح لي دراس وذي جاي ما أوره حدي عنده هو الأول يستعذرنا كل جن وكل بيا ويا ما أوره حد وح أوضو بحياة وح أوضو بحياة وح سأوضنا لا يكون كله نفسه سلادة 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 واجب كأحد هذا الأوضين وحلو بيرفض كتوكو استا كتوكو جيف كتوكو سونك وحلو بير مركز سفر تهاي حسومين مركز هذا واحد كأفر تهاي سن حسومين لا يكون كله نفسه وحو أوضو خفكم بحياة سيدي سبقكم وحو أوضو بحياة إذا كديت واحد كده تين واحد أول ذا يعني أول ذا يعني أنا كنا نوما أقبل بالما نوما أقلدين إن أنا فلكسبيلا تجاه هاي السنة إذا كي واحد لذين هاي اللي كده وحي أوله ها أوله قبلي واحد فلكسبيلا لما سيني واحد لذين ترى كتير سنو السماء إذا كي واحد كده تين دينتي واحد توش أمر بملكه يفسدين ماشى أذو ملايين سين إنا كن كتير تبان في الوقت كل يفسدنا يسين ماشى إنا كتير إنا وقت كسي تشيدنا يسين مثلا من كي هادو أوله واقرتي حدام في رنة تعدية دمر كصوماليات جوده هلو جيستو والله كفسدا ملبدن هذا جبرني وجود بيسي اللجوء كفسدي إن دجان كمدة دجان هذا سومالي ده ما حد حكه هيسا حالة ده واسع ده. جبر سومالي ولا جاله كفسنيسين لمن هداتي سومالي ولا جاله كفسنيسين أو الله جحلين أو عيني حق إذا كقاعدين جبر ده ما أنت لا كفسدي سوشيال ميديا للتوج اللي ما أنت حوالين إنترنت يفيسبوك يسوشيال ميديا هي بعمله البتشوجا داس ويا عتك الأم قليسين لقى يا أبو قبضا أو يدو كلا إن كذب لا كفسدي كهر الله كفسدي عيدنا كحلين. أنا قوين ده هيجان ترى جبر لك صدي أسامة عليه أمر كده ما قالتين لجوء اللي يجنين في فرعون قال لجويري هل جسوع جد ما دام اللي في الصدي ولا على ولا جين وقسين تسين مكسوم عليه هداتي جبر وقسين تسين جبر وادري تسين هذا أسامة عليه مثلا تيجي أفر قبضات بنقصه أخي أول دري حول قصير وحاملة ونيجي أنتم مثير أدري وارجع ده أسامة عليه وادشين وقسين لا حق وما أنت أسامة عليه وح قد جلاده يجيب فاسقين جبر ده يرى حد عينه فهمني لك صدي ninkii waxa maqlay in la soo qabtay Soomaaliya oo dhan waa ka xumaatay inagu aynu isku sheegno message-ka oo gabdhaha si wanaagsan loo dhaqanaa gabdhaha waa dahab iyo dinaar message-ka madaxaynu iska gurnaa inkastoo badanaaba aynu action-ka aynu ku sameeyno laakiin haddana kuntii aad ayaa loogu xumaaday gabadhan ee la qabtay ee miskiinta ah ee yar ee sidaas ah ee miskiinta ah ee kala qabtay inuu xabad lagu dhuftay waa qof kasta oo Islaam ah oo ku xumaan karo rag iyo dumar oo uu ku xumaan karo oo runtii ilinka keenay waa wax aad iyo aad u xiiseeyaa waxaan maqlay ninkii hadda inuu soo qabtay insha Allah waxa haatiin ninkaas in la mariyo ciqaabta uu leeyahay inuu jeel ku jiro qala umarayn maayo jeel wax badan ku jirayee Soomaali waa iska garanaysaa laba qabiil baa geed isku horfadhiisanayso xoolo un baa la kala qaadanaya wax ma faahfaahin laakiin we have made improvement waagi hore waxa la sameeyay jiray ninkii markuu gabadha ku soo een waa balasiin jiray wax dhigta guusho inta lama rabtay adigu guusaa dhig jiray cid kale ma doonaysay yaa waa damaged good laakiin maanta maanta xoogaa we have made improvement maanta xoogaa dadku way ficeen kula insha Allah waa aragtaa waa la soo qabtay waa loo gelinayaa insha Allah ilaahay waxa rajaynaynaa inaad tahay in doonin ay tahay in saar oo dad ka ogeystiina ilaahay ka maanta insha Allah ka ilaahay ha u boogadhayo een dawladda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa gabadha iyada hidaaway u baahan tahay een waxay u baahan tahay isbitaal dibadda in la geeyo waxay u baahan tahay dhaqaale in la siiyo oo maaragtay daawada laga bixiyo ee dawladda Soomaaliya maxaad weydiisanaysaa dawladda Soomaaliya walaal iyada dhibaataysan iyada al-shabaab ilaahay lugaha kaga xiray iyadaaba dhif ku tirtay maanoba la qarxinaya iyada awood lahayn iyada Itoobiya iyo balaay ku shaqeysanaysa dawladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa gabadha inay caawiyaan gabadha in dhaqtar la geeyo banaanka in dhaqtar banaanka loo soo diro la geeyo kulay anigu waxaan maqlay in abadu inay kaga dhacday magaalada insha Allah bal mustaqbalkeeda in laga fashado oo gabadha dhaqtar fiican la geeyo ilaahay si ku caafiyo bal kulay hadii ilaahay ma siinayo bitu ilaahay ha siiyo insha Allah waxaan ugu baaqayaa wixii awooda Soomaaliya ku jirta iyo wixii dhan ma dhageysan doonana walaal yar caawin gabadha yar kulay maandow xarkeedo lugaynaysa aabeen meel la lugaynaysa een kulay insha Allah insha Allah waa u kacayna waa caawinayna hadii ilaahay madamaantay.
maxaad kalood ku daraysaa rag badan oo soomaaliya ku dhegaysan doona ama ku dhegaysan doona? Maxaad isleedahay dumarku way tabanayaan? War raggan weligooda lala hadlayo, raggan hadal ma dhagala ee dhagahayla yihiin, kuwaan isoo ducee ducaan u ducaynade, raggan meeqaa lala hadlay? Maanaa ugu horreeya wax la hadlay raggan, raggan mooryaanta ah, maanaa ugu horreeya wax la hadlayay? Adduunka waa lala hadlaa inta habeen iyo maalinay. Dumarkaan la hadlaya anugu rag lama hadlayo. Dumarku waxaa leeyahay nimanka aada guursanaysiin barta background waxaan leeyahay background fiican nimankan dib kusoo baara ayaan leeyahay inuu nima laba hadlayo. Nimankan waa lala hadlay habeenka maalin ilaahi subxaana watacaala qofkii uu waansado baa waansooba dhegihii ilaahay barakeeyaa barakeysan. Teeda kale nimanka oo dhan ma wada xuma, niman badan oo wanaagsan waa buuxaan. Ma fahanteen? Kuwaasa waxaan leeyahay idinkan waxaa idiin digayaa nimankan joqorayaasha ah ee reerahooda duminaya ee gabdhahooda rafaadinaya ee ilmahooda jeerasha ku jiraan, war kuwaa soo kaxeeya oo wax u sheega oo waxay idinka barteen. Taas ayaan leeyahay. Anigu hadal maanta aan u hayo kuwaas ma jirto. Wuu ka dhacay wiilkii Axmed. Axmed ma ka dhacda? Axmed wuu ka dhacay. Axmed waa taraagla u malaynayaayo taraagla oo si garanaysaa dhibkiisa. Axmed ku aaway wiinoo soo noqon doonaa Axmed insha allah. Axmed, nimanka soomaaliyeed kuwaas laga hadal habeen iyo maalin laga hadal, aniga ma igu xiijinayaa? Laa ilaaha illa allah muxamed rasuul allah. Gabdhaha la hadlaya anigu, nimankan wareerkooda ha igu wareerinin, dhiigana ha igu xanuujinin. Wala ni soomaali waa baasayin gedigin sooma wiilin gedigin, mid wanaagsan iyo mid kale, sidaasaa la iskuukin xaabinayaa, sidaasaa la iskuukin xaabinayaa. Kii xumaada wuxuu idin keenayaa magac xumo iyo maxaa ku dhahayay iyo dhib buu idin keenayaa. Kuwa ilmahooda ka carara magac xumo idin keenayaan, kuwa xaasaskooda fura magac xumo idin keenayaan. Waa kaasa annagana waa saa tamaano walba wareegtay arooska aada waa taasa wata magacmaho maalino wada tamaano walba arooska aada waa tana leeyahay. Dumarka soomaaliyeed waa kibreeno aroos bay aadaan oo dirac bay soo gataan, taasina waa taas annaba waa naceebaysa soomaa maalin walba ta arooska taagan la leeyahay sanabtaa bay taagan tahay annagaba way naceebaysa. Waa kaasa ceeb bay noo soo jeedis. Waa taasa iyada annaga maca naga dishay ee la sheegayo. Marka waa qoortaa la iskula jiraa, qoorta qoortaa la iskula jiraa. Ilaahay dadkan hakala farsameeyo. Maxaa loola yaabayaa wiilashan iyo gabdhahan singalka ee meelaha taagtaagan oo dhooban waa laga bajiyey oo waxaa la leeyahay yaay war cararaay war guursaninaay war waa la isjiidayaayey war yaahey baa la leeyahay. Maxaa loola yaabayaa marka markay singalka lihiin maxaa loola yaabay walaalayaal? Bal ii sheega waxa loola yaabayo. Dadkii waaba intaa ka bajinaya maxaa loola yaabayaa masaakiinta? Alo Amal Axmed oo soo laabta haddana abaayo marka dhibaatooyin aada u fara badanaa jira oo dhinacyo badan leh. Horta adiga hawshan aad hadda hayso ee afhayeenka dumarka ah, goorma ayaad go'aansatay inaad afhayeenka dumarka noqoto? Anigu weligay afhayeen dumar waa ahaa, weligay anigu waa ku dhashay, weligay ma noo sheegi kartaa ficilkii kugu horreeyey ee aad ka gubato aad dareento inuu dhib yahay ee dumarka lagu hayo? Haye, muxuu ahaa? Matalan dhowr sano ka hor, laba sano ka hor, gabar baan deris ahayn, gabadhaas wiil inaabtigeed huma ayaa soo guursaday, mugtukeeyey, way ku cusbay waddanka, af ma garanayn, baabuur ma wadin, gabar cusub bay ahayd, markiiba way walacday, ilmay dhashay. Ninka soo guursaday marka waa nin ka waayay Maraykan gabar,
waa nin noloshu ka dhacay buu ahaa soo aa nin qabdi muqaadaraas isticmaala ayuu ahaay soomaaliya walaalkeed bu maatirum eedadii kumaa dhigtay gabadha ninkaas waddankii buu tegey gabar marku aan ka waayay gabar halkan joogto ma uusan guursan karin wuu tegey markaa sida niman badan sameeyaan wuu tegey gabadhi buu waddankii soo guursaday gabar aada u qurux badan eedadii dhashay maasha allah gabadhi waa soo kutay halka markuu keenay gabadhii dhibaata ku bilaabay waayo waa qof muqaadaraad isticmaala weeya maskaxda joogan qof dhibaata kujira weeyaan gabadhii dhibaato badan buu mariyay gabadhii habeen iyo maalin wuu dilayaa gabadhii deris baan ahay markaa gabadhu gabar bashaashay hay laakiin waxaan jeclaa marwalba inaan isku tago oo deris ahaan aa usoo booqda ayaan jeclaa waa ka dareemay marka gabadhu inay dhib ku jirto waxaa ka dareemay wejigeeda waxaan ku arkay dhibaatooyin baan ku arkay halkan isii oo xanuunaysa halkana madow waan ka gartay gabadhu inay ninka dilo waa adugu markii dambe ii cadaatay way ii sheegatay dhibaatadii oo dhan bay ii sheegatay markaa waxaa la sameeyay laba bisaanin gabadha eedadeed gabadha hooyadeed halkaanay joogtaa gabadha hooyadeed iyo wiilkii ehelkiisii waa la siiyay meeshaa sugayay markaa in maaragtay dhahor ninkan waa nin waalane waxa weeyaan waa ninka waa nin muqaadaraad isticmaala waa nin daraad isticmaala waa in gabadha laga qabtaa war ninkan muxuu yahay sidaa u filayay camal in gabadhii xaggeedii lala soo jeesto oo dhibkii halkaa lagu xaliyo oo loo arka gabadhan gabar cusub gabar aan meel aadin gabar kuri ku xiran gabar dhibaataysan taas ayaan sugaya anigu taas way noqon weyday markaa maxay sameeyeen dadkii markay isu yimaadeen gabadhii ayay eed saareen waxay dhaheen ninkan wuxuu kugu dilaaya ama uu kugu dhibaataynaya adigaba weeyaan bay dhaheen waxay dhaheen adiga maxaad samaysaa bay dhaheen adigu haddaad guriga hagaajin lahayd adigu haddaadguriga nadiifin lahayd adigu waad ka garanaysaa masajkii soomaalida ay shubi jirtay adigu haddaad saan samayn lahayd yacni ma ku jilan weyaan ninkaan mana ku rafaadiyen arrinta aada ayay aada ayay waan dareensanaa waayey waayo laba qof faamilayaaaa yacni sababku keentay ninkan qamiyacadka ee daraas isticmaalaya ee gabadha sidaya maalinyo maahdayn gabadha walaxa ah gabadha kafaadsan dhibaatadaas ku sameynaya maxay dadkii u garan waayeen oo ay uga qaban waayeen oo ula soo jeesan waayeen dhinaceeda arrin waxay noqotay naxeeda ka weynaatay dib ayaa u fiiriyay markaa meesha yacni soomaalida dadku yihiin inay yihiin runtii dad ka indhala gabdhaha xaqooda inay yihiin dad u dooda nimanka in ay yihiin male dominated culture in ay yihiin runtii domestic violence iyo dhibaatooyinka dumarka lagu hayo dad aada iyo aada uga indhala gabdhaha inba eeday matalan dumarku maado ama uu burburo sida matalan haddaad u eedeynaysa gabdhaha dircada maada marka taas ayay tahay tii ugu dhaafiicanay oo aan dib u fiiriyo oo aan runtii miiryaha soo galo oo aan dhaho waxa dumarka lagu hayo waa waxaa loo adeegsan Afhayeenka dumarkana maada isu caleema saaray mise koox dumar ahaa inta isu timid oo confession ama shir qabtay ayay kuu caleema saartay inuu ku yidhaahdeen waxaad noo tahay Afhayeen may aniga wax confession lay geeyey iyo wax caleemo laygu saaray iyo wax meel caala laygu daadiyay ma jirto anigaa isku xukumay anigaa halkaa caleemaha isu saaray anaa caana isu daadiyay haa xilkaa aniga ayaa isu soo xisaraxay ciddii magacaabatay male dadka saan uga jeedana gabdhaha 180 iyo 190 way igu taageeraan way ii mahadceliyaan kursiga iga kacaan had wiilashana sidoo kale dhibaatooyin kalaa jira oodana waa ka dayacaan aakhirka xagee ayuu tadaasi ku dambaysaa ya dhibaatooyin ayuutay galaan ayuutada markay galaan wax badanay u baahan yihiin inay aruuriyaan markay aruuriyaan natiijada ayuutadaas xagee ku dambaysaa yaa qaata qofkii urursadaa qaata ayuutada maxay indaba dhiga ayuutadaas oo iyadu may urursan oo may gelin laakiin hadamaya meelo khaldanay mariyaan oo dib ayaa looga farsamaystaa arrintaa iyada maxaad kala socotaa waxaa u socotaa nimanka urursada ayuutada iyo gabadha lacagteeda oo dhaha soomaaliya guri kasoo dhisaynaayo halkaa gabar ku guurtay kuwaasaa u socotaa miya arrimaha iyaga maxaad ka maqashaa haddii arrimaha naagtii nacase lacagteeda laga qaato iyada ayaan eedaynayaa waayo waxa weeye ninkan haddaadan aaminin marka horeba inaa guri wada joogtiin waaba laga fiican yahay rag waa buuxaa nin haddaadan aamininin uus aadan jeclayn naftaada aadan siinin aadan aamininin boqolkiiba boqol aniga hadda odagayga boqolkiiba boqol waa aamine maanta boqol kun hadduu halaa ka qaado soomaaliya la tago waa aamine waayo history ahaan waxaanan ku aaminin imu uusan soo sasinin ma fahanti laakiin haddana waxaa la yidhi bini aadanka dad
dad yadoor buu waxa la filayay ka filayay dad yadoor buu waxa la filayay ka filayay gabadhii ninkeeda aaminta oo xaaskiisa ay tahay oo aaminta oo lacag ayuu saacadaysta oo lacagta ururista oo dhahda walaalow inoo qaad oo gurigii inoogu soo gal Soomaaliya ilmaha halka ku haysanay ninkii ka leexda taas oo gurigii arrintii la rabay gabar ku soo guurtay ninkaasi waa dayuus ninkaasi waa gaal ninkaasi waa nin diinta ku xadgudbay waayo duurku iska keenaa guurku macnu ku imaada guurku maxaad u qasliysaa maxaad u qasliysaa guurku kuma imaado khiyaamo iyo xaaska iyo murafiyaan iyo lacagteedii ka ururtay kuma yimaado walaal guurka adiguba waad ogtaa mafahanti marka gabadha sidaa lagu sameeyo waxaa leeyahay walaal horta adigu taas kuma khaldami waayo waad aamintay waxaad u aamintay ninka ayagu ahaa zawjka ayagu ahaa isagaa khalad kale marka boorka iska jaf ka kac lacag kala urursto maxaa ku dhahaya alxamdulilah ilaahay waa ku garabgelaya waa gabadhii taa lagula qoro arrin kale oo waxaa jirta cajiiba oo gabdho halkan illiga lagu qabo boyfriend ama girlfriend ama saaxiib ama dad wada nool laakiin sida islaamiga isu qaba ayaa jira nimanku way safraan afrika ayay tagaan maxaa dhaca markaa kadib haya horta waxaa la yidhaahaa walba meesha isdhigto ayaa lagu qalaa haddii nin boyfriend kugu qabo haddii nin shishin aida u raadisay haddii nin uu food stamp u raadisay haddana lagaa tigay soomaaliya tigay naa kale lasoo guursaday adiga halkaas tega walaashkiis gabadhaan la hadlaya anigu ninka lama hadlayo gabadhaan la hadlaya haddaad adigu halkaas dhigtay lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa haddaa adigu boyfriend ninkaa kula nooshahay haddaa kula nooshahay jn iyo musuqmaasuqa iyo waxaa haddaa kula nooshahay tanna ay kugu dhacdo adiga ayaa halkaa isdhigay casirkaasna adiguna waka maaragtay ka baro oo ka dhaqaa saas ayaan dhigi lahaa gabdhaha in illiga laysu guursado oo sharciga la waafajiyo guurka oo wax badan la saxo maxay noqon kartaa maxaa culaysa oo hortaagan aad isleedahay su-aashaas ma fahmin in legal in laysku guursado oo guurka la saxo what are you talking about legal aan ka wadaa si legal ah oo sharci ah oo dowladdu ay ogtahay oo siligu ogyahay in laysku guursado okay yacni ma waxaad sheegaysaa in afar lagu guursado legal maya afar ma ahan macnaa ragga halka qaba xataa inay dowladdu ogtahay oo warqad nikaax u haysto oo si sharci ah laysu qabo oo boyfriendkan iyo girlfriendkan daaqadda laga tuuro maxaa hortaagan waxaa hortaagan musuq maasuqa iyo soomaalida iyo waxaa hortaagan musuq maasuqooda iyo beentooda hortaagan matalan dadka isqabaa maxkamadna ma aadaan waraaqna ma soo raadsadaan diinta islaamka sharci bay leeda diinta gaaladuna sharci bay leeda dadka gaalada waxay u tagaan maxkamadaha ama kootiga ay uga soo qaataan marriage license is because waxaa lagu xiraa matalan markay guryaha gadanaya marriage license incomekooda waxaa soomaalida marka horeba inka ma lahan matalan waa dad horta muslimiina cidina kuma xiraysa marriage license dadkii caadi isku qaba oo aan maxkamad umaba baahnaba marka horena umaba baahnanayaanba in ay tagaan cayd iyo qas nimankan muslimiinta aad leedahay mas-uuliyad baa ilaahay saaray mas-uuliyadoodii way gabeen waayo ninka muslimka gabar markuu guursado waxaa diintu faraysaa inuusan fitinaydna u raadin fuud islaamna u raadin shaqeeyo habeen iyo maalin reerkiisa kafaalo qaado ninkii ordaya ee diinta ka leexda ee musuq maasa reerkiisa ku dhaqaya ama shishin aid ama fuud islaam ama waxaa ku dhaqaya taas dee waa dunuuf waara inaad ka hadashiin kamana hadashiin diinta waxa weeya markaa idinku u malaynaysiin inay matalan dumar hala bayo afar gabdho hala guursado markaad u malaynaysiin in idinku wax idinku jiraan waad horoodiin oo waad ka hadashiin laakiin markaa ninku xaqiisa ka gaabiyo oo dumar xaqooda laga gaabiyo dhinacaasad martiin oo indhaha sii jeedisiin meelo badana looga hadlaa habeenii maalina laga hadlaa habeenii maalina laga hadlaa dadaalay hayaan culummadu youtubeyaday ka buuxdaa tvyaday taallaa cdyada hala soo gato maaragtay waa in baaritaan badan aad samayso waa in culummadu waxay uga hadleen xuquuqda ay gabadhu leedahay iyo ninka raggaah inuu istoosiyo oo khaladkiisa loo sheegay millionis millionis oo muxaadaro ahaa jirta marka keliya waxaa kugu filan may haddaad raadiso waad helaysaa waa annaga maalin walba ka hadalna culummo badanaan keena iyagaa ka hadla xuquuqda ay gabadhu leedahay way ka hadlaan laakiin waa kuu sheegay qof maxsuuma qof aan dembi gelini ma jiro dadku wuu qaadan ama wuu ka tegayaa taasi shaki ma lahan laakiin culammadu way guteen waajibkoodii wayna sheegaan haddaan taa ka gudbo ilmo badan ayaa xiran oo ama yurub ku xiran ama maraykanka ku xiran horta marka hore xariggaa maxaa u sababa xariggaa waxaa u sababa nimanka fadhiya fadhi kudaliyada kuwaasa u sababa see looga bixi karaa waxaa looga bixi karaa inay ilmaha ka caawiyaan homoga inay iskuullada booqdaan inay barantiga meeringkooda tagaan
in ay ilmaha waqti la qaataan, in ay ilmaha vacation geeyaan oo meelahaas lagu ciyaartiyo geeyaan. Ilmaha vacation aaday waa ku yari Soomaalida, ilmaha waa halkan ku dhashay, vacation buu u baahan yahay, in lala ciyaaro u baahan yahay, in meelaha scientiga lasoo booqday u baahan yihiin, in waqti la siiyay u baahan yihiin, in ilmaha nafsadooda lasoo dhisay u baahan yihiin. Ilmaha gaalay ku dhex jiraan, self esteemkooda hoos baa loo dhigay, gaala ayay ku dhex jiraan, maryo kale xidhan yihiin, waa madow, hoos baa loo fiirinayaa. Ilmahaas waa in waqti la siiya, waa in maskaxda kor loo dhigtaa, waa in ilmaha gacanta lagu qabtaa, waa in waqti la geliyaa, waa in hooyadii iyo aabihii isku wanaagsanaadeen, waa in ninkii aabihii iyo hooyadii gabadhii iyo wiilkii ay si wanaagsan iskula dhaqmaan. Taas ayaa prevention ku samaynaysa ilmihii inuu dad amaaley waa gartay ragga ciladoodu waa sheegtay waa runta waa wax jira weeye gabadha inta halkaa gashata telefoonka ku xirata xijaabka ee ilmihiina kartoon inta ushida ku mashquulisa iyaduna heblaayo la hadlaysa ama dad xamanaysa ama aqal kale ku mashquulsan laakiin aqalkeedii aan waxba ka ogeyn taa iyada maxaad u sheegaysaa? Taasna waxaan dhahaynaa ninku telefoonka ha ka jaro, isaguma bixiya telefoonka, telefoonka T-Mobile hawtooga ha ka jaro. Hadduu ka jara hadhow way qeelinaysaa oo dhibaata imaanaysa oo reerkiiya dumaya, laakiin tala lagu jooji karo ma haysaa, wax xal ah oo lagu jooji karo? Horta dumarka soomaaliyeed walaalo ilaahay baa kugu dhaashay markaad 6-7 ciyaala haysatid oo guri ku xidhan tahay oo aadan arkayn qof kuu soo booqda ama qof kuu yimaada bini aadan weeyaan, maxaa loo diidayaa dadka inay naftiska ka saaraan oo telefoonkaxoogaa si xadidan? Yes, si xadidan, laakiin mithaal hadda ilmuhu markay iskuulka jiraan ba hadday rabto ha iska hadasho, laakiin ilmihii oo guriga jooga, ilmihii oo maaragtay u baahan inay la hadasho oo ay u sheekayso, haddii ay telefoon haysato, haddii maaragtay ilmihii aysan iyadu ku mashquulsanayn, ninkiina uu fadhi ku durir aaday, maxaa la sameynayaa? Ilmaha maxaa xal u ah? Wallahi horta walaal anugu hooyaan ahayo, hooyo walbana gurigeeda sayadeeda. Haa, may maqashaa walaalo? Axmed, si fiican kuu maqlaa, xalka xalan rabnaa, si fiican kuu maqlaa. Haa, maxaa xal ah? Horta walaalkiis hooyadaa dee haddayna dhegaysanaysa, ilaahay ka baqo, telefoonka iska yare, ilmahaaga mustaqbalkooda haday kugu xidhan yihiin. Matalan aniga ma ihi dad telefoonada ku hadla, ilmahayga hadda homeworkooda guriga saa ula joogo, yacni dugsigii markii qur-aankii lagu soo celceliyo, homeworki in laga caawiyo, meesha tuuralka in la geeyo. Tuural baa ka bixiyaa 3,000 a month aa ka bixiya geeya, oo hal saac keliya laba wiiga kasoo qaad. Ilmihii maadkoodii ogow, alxamdulillah waxay baranayaan ogow, ugu soo celi walaal, ilmuhu waa hawl badan yihiin. Hooyada meel fadhiisanaysa ee telefoon maantada ku tirisanaysa waa ka dhacsan kartaa, waxay ka dhacsan tahay ilmeheeda mustaqbalkeeda, iskiilkeeda, ilmaha hadhow inuu u baahan yahay maaragtay in la baro af-Soomaaligii, in la baro dhaqankii, in ilmihii waqti lala qaato. Hooyadaas waa hooyo ka dhacsan, laakiin waxaan dhihinaya hooyada haddii halan ku jirto, ilaahay ka baq, ilmahay waa arrin kale oo waxaa jirta ilmaha lagu ilaawo oo hadda sidaad sheegtay waxaad jaamacad ka bixisaa wiilal kula dhashay, khayr allah ku siiyo, waa wax wanaagsan. Gabadhii waxay leedahay intaasoo lacaga haddaan ciddaydii loo dirin shaqan tagayaa. Gabadhii shaqa ayay jirtaa, sideed saacadooda shaqa ayay ku maqan tahay, aabihiina 8 saacna shaqa ku maqan yahay, 5 saacna fadhi ku duruu jiraa. Marka in laysu samro oo odagu wuxuu heli karo gabadha qaraabadeeda loo diro, gabadhuna ay ilmaha ay ku mitido oo ilmaha ay aada u koriso, iyada ma baraarujinaysaa oo ma soo jeedinaysaa? Mise waxaad leedahay war gabdhuhu ha baxaan oo ha shaqo tagaan? Waaya, gabadha shaqadeed maxaa loogu diidaya? Ninkiiba hadduu 5 saac uu fadhiyo fadhi ku dirikii, 5 saac oo fadhi ku dirika fadhiya, ma ilmaha hayaa soo shaqaysatee? Yes, dhibaato jirta waaye, waa dhibaato jirta. Marka see u xalinaa? Maxaa xala haddii gabadha $100 aabaheed loo diro ama hooyadeed $100 loo diro, iyaduna ay gurigeeda joogto, maxaa dhiba ku jiro? 2,000 iyo 3,000 iyo xujadan haddii inta la joojiyo ilaa meeshaan mas-uuliyadda ku saaran. Maantay ilmahan adigaa dhalay, aan kuu dhammeeyo sub, mas-uuliyadda ku saaran, quu anfusakum wa ahliikum naaran ayaa ilaahay leeyahay. Gabadhaada iyo wiilkaaga ayaa ehelkaagu yahay iyo ninkaaga. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay xal la helo. Waxaa loo baahan yahay, waa ognahay Soomaaliya dhibaataa ka jirta, waa ognahay mashaakilaa ka jira, dadka Soomaaliya jooga ma shaqeeyaan. Waxaa lagu leeyahay 5 gabdhood, 1 gabar ninkay u maqan tahay iyo 10 wiil ninkay u maqan tahay, 1 gabar ayaa naxfi badan, ayay odayaasha Soomaaliya jooga aaminsan yihiin.
taasina waxa ku timid ilmihii la dayacay gabadhii shaqay jirtaa waxbay raadinaysaa laakiin hadii ninkaani shaqeeyo odaga iyo habartana waxa loo heli karo loo diro ilmahaana laga fakaro halkan ku dhalanaya ee badweynta aad sheegtay ku jira taa iyada ama dhiba ku jira ninkuna wuxuu u heli karo uu gabadha dadkeeda siiyo nana xididkiisu ma xoola yaraa la yiri gabadhiina ay guriga joogta ilmihii haysato ninkiina uu bannaanka u baxo wuxuu soo hala keeno si cadaaladana loo qaybiyo oo ehelkii ragga ninka iyo ehelkii gabadha maaragta meel la geeyo oo wax la wada taro ta kale waxaad arkaysaa oday hal gabar usoo maqan tahay oo garku cilaansaday oo xaska la geeyey oo filo weyn degan oo dahabshiil maalin walba taga laakiin odagaas wiilka gabadhaa ninka qaba aabihii shaxaad ayuu ku nool yahay oo waxba looma diro marka halkaasna cuqubo kale ma ka jirtaa cuqubada ka jirtaa maxay tahay gabadhaas wiilka odayga meelaa dhashay maxay tahay hadday gabar hadda waxaad leedahay gabar baa soo dhoostay oo ehelkeedii iyo waxay u roon tahay waalidkeed ninkiina uma roona ma fahmay su-aashaas seebay gabadhuninkii wixii ayadaa dhacaysa way ka qaadanaysaa way awood sheeganaysaa waddankaana dumarka ku awood badan haye maxaa xala awooda soodiga yii gabadhii gurigeeba joogtaamaba shaqaysa waxba samaysa haddayse jooginna waxa waaye waxyaabo kale ku ribeynaysaa sheeko kaleta iyo qorsho kaleta iyo waxyaabo badan oo isla ognahaa jira ninku tallaabo badan iyo awood badan ma lahan markay runta timaado marka waxaa laga yaabaa inuu inta weer hoos aado wuxuu soo shaqeeyay laga wareejiyo gabadhu ehelkeeda u dirsato ninkiina uu halkaan iska joogo waxbana aysan jirin taasi soo cuqubo maahan oo ilmihii kuma soo laabanayso fiiri fiiri ha laga wareejiyo sayada guri ma fadhido oo ilmihii ma hayso intuu maqan yahay hayadde ha wari ha usoo shaqeyso oo lama dhihin ninka usoo shaqeeya gabadha oo gabadha guriga ha joogto xagee laydin raacaa ilmihii maxaa xal u ah marka warheedhe horta nimankiina soomaaliyeedka wax xala lamaba jiraanba gabadhii hadday joogto oo aad lacagtii boqolkii doolar ka bixisiin waxay leedihiin maya boqolkii dollar waa okay laakiin shan kun oo dollar ay rabtaa maxaa la samaynaya shan kun oo dollar lix kun oo dollar aad u diraysaa maxaa la samaynaya boqol dollar isokay laba boqol oo dollar dhib ma lahan odagiina ha loo diro gabadha aabeedna ha loo diro dhib ma jiro laakiin waxaa hadda taagan tahay gabadha odaga kale ma ayadaa dhashaa taagan tahay odaga kale xuquuq uu leeyahay ninkaanuu dhalay labaatan jirkan guriga joogu dhalay warta mid baa kuu sheegaya gabdhiyo isku mid maaha iyo wiilashu gabdhuhu waa ka naxariis badan yihiin waalidku waa uga og yihiin gabadhu iyadoo shaqeyn bay waalidkeed ogtahay taas ma dhibaa ma do we have to apologize maya waa ogtahay yes waa ogtahay laakiin xal ma la heli karaa odaga gabadha dhalana boqol in loo diro odaga ninka dhalana boqol loo diro haye haye dhegeysta gabadha gabadhaninka gabadha dhalana ninka wiilka dhalana uu cariish ku jiro xaq miya kanina inuu biil qaato bil walba gabadha ninka dhalay uu biil qaato wiilka ninka dhalana uu shaxaado xaq miya amaal walaalo horta xaq maaha laakiin dee wiilashaas okay soomaaliya goorma kugu dambaysay soomaaliya goorma kugu dambaysay soomaaliya haddaa qayb loo biro ka hor okay meeqaad aragtay gabar la leeyahay oo war wiilka ayadaa ka roon ninkiina uu gaajar tacbaan la yahay gabadhiina la amaanayo ha maqaad arag waa buuxaa halkaasay marayaa de waa cadaalad darro soo maahan waxba cadaalad darro maahan maxaa cadaalad darro fadhiya gabadha cadaalad darro waay cadaalad darro marka si ilmihii noogu hagaagaan si cadaaladdu usoo laabato si igarhalow si cuqubo loo ilaaliyo soo maahan in balance la sameeyo gabadhaan ciddeedana la hagaajiyo ninkan ciddiisana la hagaajiyo balance in la sameeyo soo maahan hortay dhegaysa axmedow si siman lama rabo far kale dheer si siman in wax loo qaato soo maahan haye axmed dhegayso horta marka waata koowaad ee gabdhihii wiilashu ku kala duwaye naxariista gabadhu waa ogtahay moor way ogtahay faamilkeeda moor way la socotaa ama hagbad ha gasho ama kimis ha duwato ama xalwad ha samayso hooyadeed iyo aabaheed way la socotaa ilaahay waa biological difference waa wax ilaahay gabadha ku abuuray ma fahanti okay wiilka hadduu waalidkiis dayacay gabadhu xaq bay u leedahay inay wiilka u booriso oo dhahdo war hooyada yaabaha ogow waayo taas iyada dan baa taasaan kaa rabaa waa in la ogaado odaga soddonkaa waa in la ogaado waa in wax la siiyo waa in la dhaqaaleeyo biilka aabaha u dirayso waa inuu gabadha ninka aabihiisna waa inuu helo warata axmed dhegeyso responsibilitygaa ninkay saaran tahay waalidka qofku dhalo saaran yahay ama gabadha kuu sheegay ninkii oo shaqaynayaan odagii waxelin gabadhiina halkaana waxay leedahay wariya ay dhaaf bacdaad madow qaado hadaadan saas yeelayn wareerkaasaa jira axmed horta runta aan ka hadalno gabdho badan oo aan haynaa listen to me first
waxa jira dadku waxay horta iska sheeg sheegaan oo iska aaminaan oo maskaxda matalan bacmaa meel la dhigay iyo waxaas waa sheeko la soo celceliyo oo runtii ay nimanku necab yihiin waayo annagaa bacda noo dhigi jirteen annagaa guriga naga caydin jirteen annagaa dhar xataa annaga fiiri annaga saa u wanaagsanay dumar haddaanay annaga bacda bannaanka markaa idiin nagno dharkii oo dhan baa idinku soo ridnay ma jeedaa bannaanka idiin dhignay annaga soomaaliya markaa joognay annagoo xataa googorad Soomaaliya gal nin iyo naag isqabaad joogay kasoo gudub Soomaaliya kasoo gudub halkaana la yimid oday waxa laga sheegay ninaa London yimid hadda ka hor Ethiopia laga keenay may halkaan aan kaaga dhaco cusub London u yimid markaas wuxuu arkay gurigan waa single mother aa jooga kan single mother aa jooga kaas single mother aa jooga kaas single mother aa jooga markaas wuxuu ku yiri war heer nimankiina aaway gabar walba waxay tiri waa iska eriyay odaygii wuxuu ku yiri gabadhii wacay uu qabay oo cusbeed gabdhihii maalinta dambe tacasumaad u sameeyay wuxuu yiri kaalay bal sheekaan idii hayaaye gabadhii wuxuu ku yiri nahay dhawaagan afrika joogay sanku qabi jiruu yiri maogta sayta si wanaagsana ii qabi jirtay nin fiican baad ahayd nin aad u fiican baad ahayd nin ragahaad ahayd nin naa wax walba ma kusii jirhaa wax walba waa isii jirtay wax walba ma ku dhaqaalay jira weligii amaan ku dilay maya maantay adaa ay qabaa i dhaqaalay yiri ma fahmta marka halkan dumarka ku awood badan waa ognahay shaki ma lahan dumarka dhib ha iskaga jiraan mashaakil ha iskaga jiraan marka hogaanka inta noo qabataan oo raggiina aad dar yeeshaan gabadhu hadday ninkeeda la hadasho hadday tiraa xabiibi noo shaqey hadday tiraa war meesha ka kac hadday tiraa war balwadda iska daa hadday tiraahdo war fadhukdirirka iska daa hadday tiraahdo ilmaheenna maxaa mustaqbal u ah ninku waa iska maskiin wuuna aqbalayaa laakiin qaylo iyo waa iyo wareer qaylo iyo buuq waxba kuma hagaagaan qaylo iyo buuq waxba kuma hagaagaan ma fahamtay wanaagga fiican sharafta fiican io cuna io cun leh in la ismaqlaa wanaagsan marka gabadhii waxay ilowsan tahay in ay tahay gabar la qabo waxay ilowsan tahay in ninkan iyo gabadhan ay dani ka dhexayso waxay la haysataa awoodda iyo baawarka ay galbeedka ku haysato taas ayaa marka waxay sabab u noqotay leeyihiin raggii in raggii ay waxba maqli waayeen rag badan waxay ku leeyihiin markaa tiraa wareeda maxaa u fadhisaa meeshaan fadhi kudirka wuxuu ku leeyay guriga markaa taga qaylaa taalla war halkaa nafaanba biduu ku leeyahy qaylada waa inu dhegaysta qaylada fiiri horta dhegaysa axmed qaylada noloshaa ka keenaysa qaylada gabadha matalan maanta dhan guriga ku xidhan ninkii uu fadhi gudirka fadhiyo guriga markay soo noqoto ma wuxuu sugayaa inay ka aamusto halkaas usoo qasasho dhinac iyo dhagas kuusoo siisto huruun soo samaysato dhada xabiibi xa uga yimid yes wow i love that beeraha sheegan axmed kaas lama dhaxyo waa lagu qaydinayaa kal baa la qaadanayaa digsi baa la qaadanayaqaylo waxba ma keento qaylo waxba ma keento qaylo waxba ma keento horta are you listening yes or no I'm listening waana soo gabagabaynaynaa horta waa soo gabaynayna lakin dhegays axmed qaylada waxaa la yidhi digsiga maxaa karka ka keena kulaylka ka keena dumarka qaylinaya intaa qaylinaya qaylada ninkaa ka keenay walaala haddaad dajisiin oo guriga fadhiisatiin oo caawisiin oo hadal wanaagsan laydinka heliyo sharaf laydinka helo walaal dumarku ma qaydiyeen haddii aan usoo noqdo arrintii hore aad iga soo dhex gashay ahayd gabdhaha iyo dumarka wiilasha iyo gabdhuhu maxay u kala rooyihiin waalidkood horta saasu biological difference weeyaan gabdhuhu way ogyihiin waalidkood way la socdaan soomaaliya waan kusoo arkay intaas oo gabara oo reerkooda fili u dhistay oo og oo la dhaho tobankaroon oo magacyo loo bixiyo waa ogahay walaalo taas ilaahay subxaana watacaala waa wuxuu gudmar ku dhaliyay taasay tahay dumarka marar waxaa lagu dheeliyaa oo lagu canaantaa in ay gabadhii hooyadeedna soo hoos marsatay iyo ehelkoodii ninkiina ay dhahdo war hooyadaa ha u dirin aabaha waxa u dirin taasna waa gabar nacasa waayo hooyadaa ninka hooyadiis waa hooyadaa aniga hooyahaddaan isla fahmnay haddaan isla fahmnay dhegayso waa iskugu mid waayo waxaan rabaa ilmahayga inaa hadhow ilaahay ii barakeeyo inay baarihiin ii noqdaa ma rabo qof bini aadana inaa xaqdarro ka galo weliba qof bini aadana oo hooyaday oo ninkayga dhashay oo hooyaday oo kalaa ma raba inaa xaq aan ka galo iyo dhibaato oo aan dhibaateeyo gabadha saas samaynaysa waa gabar nacasa waa gabar aan diin aqoonin waa gabara ilaahay ka baqaynay gabadha saas samaynaysa laakiin anigoo saas idin haddana responsibilityga waxay saaran tahay wiilka inuu ehelkiisa isagu ogaado waa isla garanay inay gabdhuhu hurdada ka kacaan oo sodogood ay ogaadaan oo rixidoodkood ay ogaadaan oo maaragta waa isla garanay aad iyo aad u mahadsan tahay waa masad aad iyo aad u fiican guntii iyo gabagabadii maxaad kusoo gabagabaynaysaa maxaa baaqa oo aad diidinaysaa ragga iyo dumarka raggii horta raggiiyo dumarka walaal waxaan leeyahay horta waa in la sameeyaa marriage counselor waa in loo sameeyaa dadka soomaalida waxay u baahan yihiin marriage counselor bay u baahan yihiin matalan magaalada minneapolis magaalada ohio magaalada siyaaro oo kale meelaha soomaalida ku badan yihiin
masaajidadooda waa in la sameeya marriage counselor, waa in loo sameeyaa dadka, waa in dadka dhalinyarada marka isguursanaya mid walba xaqiisa loo sheegaa, waa in la fiiriya labadan qof comparable ma isku yihiin. Hadda saad uga soo hadlaysay matalan aniga, matalan aniga ayaa reerkayga usoo maqanay only by myself, walaashii baa joogta hadda. Intaas ka hor keligay aniga usoo maqlaa, aniga hooyadii aabahay waxay ayeydii baa la imid, ayeydii waxay igu soo diray aniga hooyadii aabahay qorad u ahaa in aan Maraykan u imaado, inaan u shaqeeyo, inaan kafaalo qaado, inaan reerkii caawiyo. Sidaas ayay igu soo direen, number one. Number two, aniga ayaa guri aniga oo saa sameeya, haddana responsibility iyo waalidkii xaq igu lahaayeen weli waa isaar. Aniga ayaa raba inaan u shaqeeyo maanta, haddii odaygayga aan dhaho oo reerkayga u shaqeeyo kama bixi karo, waayo 100 iguma filna, 5 iguma filna, 1000 iguma filna. Okay, marka waa in la fiiriya labada qof comparable ma isku yihiin. Haddii aadan rabin gabadh xaas inaad reerkooda u biishid ama lacag u dirtid, haya waaye ilmaha 5 saac hayso, iyanaha soo shaqaysato, isnaha soo shaqaysto, biyo gacmahaga laga dhigaa, sidaa gacmaha isuqo, sida reerkiinid haysa. Haddii uu ninku la soo taago bur meesha la soo istaago uu dhaho gabadhii guriga kama bixi kartid, dhibaatooyinka uu keeno, ma shaqayn kartid, uu dhaho guurkaas ma dhisnaanayaan. Ragga iyo dumarku waa inay maskax yeeshaan, waa inay isu yimaadaan, waa inay dhahaan sidee baa gurigeenu ku dhisnaanayaa, mustaqbalka ilmaheenu seeda ku dhisnaanayaan, sidee baa isku caawin karnaa, sidee baa xeerada lagu xagta ilkana uu maaragtay u nabad galaa. Walaalo, waa inaad tashitiintaa. Marka masaajidada waa in loo sameeyaa dadka meel comparable ay ku sameeyaan, oo dadka dhalinyarada isguursanaya. Matalan, haddii wiil faamilkiisi oo dhan joogo uu raba inuu guursado gabar ehelkeedii oo dhan wada maqan yihiin, masaajidku waa inuu dhahaa no, you're not comparable, isma guursanaysid, waayo hadhowso waxay rabtaa lacag badan inaad ka dirtid, adigana ma awoodida. Marka waa in qofka loo raadiya, waa in sidaas guurka dadka loo sii dhiirigeliyaa, oo maaragtay la fiiriya labada qofka comparable kisku ah. Teeda kale, waa in dadka loo sheegaa guurku wax xaqa uu leeyahay labada qofka leeyahay. Nimankii maskaxda waxaa lagaga soo siray gabadhaada masiinku ah, gabadha waa sidan, gabadha waa tan, wax kale looma soo sheegin, wax kale looma soo sheegin. Taasay la imaanayaan guurkay wataan, anaa masiinku ah ma bixi kartid, ma hadli kartid, telefoon ma istikraari kartid, saas guur kuma dhisnaanayo. Okay, marka anigu waxaan ku boorinayaa dhammaan dadkoo dhan in la sameeyo meelo dadka isku guursadaan oo la isku fiiriyo oo comparable ay ku noqdaan, insha allah. Walaalkiis aad ayaa ugu mahadsan tahay Axmed, adigaan kuu daynayaa laantuwood insha allah. Wadamo qurbaha la jooga mashaakilku waa fara badan yahay, haddii aan la iskaashanna ilmahana lama badbaadi karo, xataa labada qof isqabta ee ilaahay isu biniya xataa lama badbaadi karo. Muhiimaddu waxay tahay in la ismaqlo, la wada hadlo, la sheekeeyo, maxaa xala la yidhaahdo gabadha iyo wiilka isqabaha inta meel fadhiistaan ay yidhaahdaan intaana nasoo gasha, ilmahaniina maxaan mustaqbal ugu samaynaa, waalidkii naga maqnaana maxaan u samaynaa, iyadoo cadaalad loo samaynayo oo wiilkii reerkiisiina wax la siinayo, gabadhii reerkeediina wax la siinayo, oo aysan dhicin odaga gabadha dhalay oo garka inta ilaansaday xajka 9 mar tagay, guriga filadaana kasoo kalahaya, odagii wiilka dhalana uu dhibaataysan yahay oo uu shaxaadayo, waa khalad, wax fiican maahan. Marka in balance la sameeyo, la wada simo, si cadaaladana wax loo wada qaybsado, si cadaaladana gabadha iyo wiilku inta iskaashadaan, reerkoodana wax meel u dhigaan, dadka ka maqan ay wax siiyaan. Sidaasaan leeyahay Emily, aad iyo aad u mahadsan tahay Afhayeenka dumarka Soomaaliyeed oo iyadu isu caleema saartay, hadertaana sheegtay. Aad iyo aad u mahadsan tahay, wareysiyadana waa sii badi doonaa. Aad baana kaaga mahadcelinayaa runtii inaad aqbashay markii aan kula soo xiriiray. Walaalkiis maadsan, insha allah. Salaam aleykum waraxmatullahi wabarakatuh. Okay, waa inoo dhammaaday wareysigii Axmed. Walaalkiis ilaahay khayr siiyo, maasha allah. Maanta baalaha layga rafay, markiisiisa baalaha layga rafay, waa laysoo qabtay maanta. Si fiican ba baalaha layga rafay, niman badan baa qoslaya oo happy. You guys are happy, so maaha sida maanta baalaha layga rafay, so maaragtiin. Ha, I'm sure you guys are very happy. In badan baa keligii hadlayay, yaa oo one side u hadlayay. Maanta soo laydin ma hadlin ragow, so ma faraxsan idin, so you guys are happy, right? Soo laydin ma hadlin, ama inta saa loo soo qabtay, so baaraha saa looguma rafin, sidaasaa looguma rafin. Yeah, so maanta ma faraxsanin. Masha Allah, masha Allah. A lot of you are happy. The mantine waxa weeyaan hadal haan ma buuxsho. Nin iyo naag weligooday maskax surka iskula soo jireen, isjiidayeen, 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 yeah. Welina way sii jiidi doonaan, you know.
مكره كلا هريان مكره كلا شوغيان واسكو باهيين إلهي بقى اسكو ترى قري يا مركا إن شاء الله مهمة دو حويا كهدي نكريا سيدي سنجمالة طلوية ريا قريهم بربري و very sad وايا لبقف كليا ماهن وبلشدي وإلمهي وكوميونيتيجي واتكنا حيث أمريكا تيرشكو أركتي إلمو ما أركتي فيوتشر كود أهان لها يعني ما أنت جامعات كتيران وشقي سنيان أو ما شاء الله هدنا مركا دركتي وتشير كتيرة أو لغو كف سنيو أو لغو ديليو أو لغو رفاني واتكنا حيث أبني آدم باتهاي مركا دركتي إلمو ميرا قد عدعي واتكنا حيث ودي بضو في نتعلها سمحاك يعني مركا تاس واي أن أغاها اللي نوحيا بهن مركا إن شاء الله دمانتين وحالي نكو بورنيا إن آد معرفتي سامركا بديسين دادك قولي هالي dadka single kaana insha Allah ilaahay wax qeyr qabaha idin siiyo en waana de salaamaya waana idin ka baxaya dad badan ba raba video ga ina ku daro let me see ah Samsam from Minneapolis sagal bal Samsam ay سمسم اه السلام عليكم عليكم السلام ولا شيء اي ورن الحمد لله سي ام من يابس ما دقنت يا اختي ها من صور دقنا ها بل ايغا شيكه بل من صور سي لو ياهي قرب بدل الحمد لله ولا في عني هي محان صبير ما يتابل نمك ناغا سكت تشير محا ما كيبا كيبا ايد صارت ولا شيء مسمح محاكلو نو شيغيتا ايه هرت ولقي لايف مسوقل لكن نكي هذا يجي أبي ناقش شن كل اللي حكنا الدرايا أنتو يري يعني ناقل هيس شن كل اللي حكنا دولار أبيه سنو وكجاجي سين هاي يعني واحد عجيب هلا نقطة أنوي وصومالي هذين إنه وحين كدر دنا وتكجران استا شن كنا معه لكن دبول كي وانت أو حلاس قايسة aw aad iyo aad wallahi ma aniga labada dhinacba ee dawaan saaraya naag dumar kan waan saaraya ragana waan saaraya ee dumar gabdho oo xunxun waa jira niman ka u badnaadaan be ee mas'uuliyadda adi waxa ku waydiinaya gabadhan la leeyahay habeen iyo maalin aroos bay wardaysa dirac bay ku taagantay meeka walaal gabadhaas xagee ku aragtay gabar saas ma taqaan ilaa ku may biina jiraan aniga ma aqaanay oo wax ma arkin laakiin inay jirto laga yaabaa sida nimanka u xun yihiin ay u dayacaan hadjisto laakiin wax badan ma aha wax bulshada ku badan ma aha soo ma aha yani hadjisto I don't think so inay badan tahay ma badna saas uma badna naag hooyo ilmaheed inta ka dhaqaajisa I don't know if she's mentally sick or something happened to her but I don't think so inay inta hooyadeed ilmaheed inta ka tagto 24/7 maqnaanayso waa small percentage laakiin markii dhinaca dayacaad oo ilmaha la dhaho nimanka u badan oo aad iyo aad ugu badan hadda kaba soo qaaday inuu hadda ka dhawaajiyo wuxuu yiri ninka markuu asaga okay la ahayd siduu hadduu hadlaayo dhahay macnaha ninkan hadduu san saacadood uu fadhi ku dir aado yacni markuu shaqada ka soo baxo maxaa fadhi ku dir keenay maxaa meeshaan qurbaha la joogaa meeshaan guriga lagu xiran yahay ilmaha in la wada korsado waa maaha one person job gurigu waa laba qofood shaqadeeda maaha hal qof shaqadiisa maaha in la yiraahdo oo ama naagtan la yiraahdo nin naagtan waa naag miskiin waaye wariyaha adiga u dulqaado ama ninki la yiraahdo waa naage ama ninku waa nin iskaga dulqaado meesha ma taalo maxaa markii la soo guursanayay double looga dhigay laba qofood maxaa loo yiri it's one person oo shaqada wadaayo so it has to be two people inay labada qofood ka shaqeeyaan waa you have to inaad contribute gareysid 50% inuu ninka ka contribute gareeyo 50% waa so both of them inay soo shaqeeyaan hadii la yiraahdo oh this is naag orna waa kan waa nin waa dhiba ku wada jiray ninku waa iska dhibadan yahay waa saana hal isaga sabro ama la yiraahdo waa iska naag isaga dulqaado oo waxaas macquul ma aha hadii fiiri adiga baabuur aad hadda bir ah aad soo kaxaysay waa waday intaas oo sanaawadeysay uu daxalaysay uu dhima waa uu duqoobisa ma aha bal wan isay kula tahay qof dhan oo maskax iyo caqli iyo jir dhiig iyo wax korkiisa bini'aadan ah markii la overdose laga dhigo problem laga buuxiyo one person yiraahdo gurigaan dhan one person ha dhaqan yiraahdo waay mu qofkaas oo single iska ahaado maxaa looga dhigayaa waa hal qof loogu waxaynaya may waa iska eeda weeyaan eeda laakiin waxa weeyaan rag iyo dumarka inay isku ogolaadaan matalan waxaan anigu u haystaa ma taqaanaa baroorti yoolgee ka weyn matalan hadda wiil inuu meel aado fadhi ku dirir ama matalan meel hilib xalaal ah
ama meel maxayad ah shaax uu ka soo cabo sambuus ka soo cuno qofka bini'aadamka waqti buu u baahan yahay moqtay yani taas dhibaato ma lahan aroos orgay ka waa samayn karaan taas sababtuna sidoo kale waa samayn kartaa aroos waa caadi kartaa saaxiibada waa soo booqan kartaa yani wixii balance in laga dhigo dhibaato waxay keenaysaa wixii imaan balance ka bato maaragtay laakiin wixii hadii balance laga dhigo waqti dhibka ama la jiro taqaan dhibka jira ma taqaanaa waxaa la keenay qurbaha iyo soomaaliya waa kala duwan yihiin soomaaliya waddan furan oo dadkii ehelka intay ku ima gabadhu u yimaadaan caawinayaan oo hadday rabto iska baxayso hadday rabto ay ilmaheeda iska warwareegi karaan magaalada mari karaan keligood iska soo ciyaari karaan dariska ay soo noqon karaan laakiin halkan waxa waaye guri ma qofna keligiis wax ma samayn karo it has to be two people wax keliga adiga single mother xataa haddii ay gabadhu tahay xataa it's hard maaha naag single mother inay ay happiness ku nooshaa it's not easy right. it's very, very difficult inaa keliga aabihii hooyo noqotid waa shaqo aad iyo aad u adag waaye laakiin markii qurbaha la joogo haddii qofkii kula aad nolosha la wadaagayso uu asaga yidhaahdo maa naag baa tahay ilmaha so adigwax kasta way dhibaataynaysaa mogta may macaanta meeshaan marka waxaa waa qurbaha iyo soomaaliya yaa laisdhex gelinin qurbaha waxaan dhahay haddaa meel in laga laya tagtid il waa laska ridaa matalan halkaan dadka jooga waxay u baahan yihiin inay iscaawiyaan oo maaragtay aysan ishuga sidaan oo kale qofaa meel tegaya ama qofaa meel aroos tegaya muhiimadda hala kala saar naagahan dumarka iska dhaadhicinaya iyagana inay yihiin maxaa la dhahayo inay waddan ku xoog badan yihiin sharciga nin iyo naag arono wise nimanka soomaalidu ugu malayaan inay naagta uga xoog badan tahay sharciga sharciga waa sharci naagna gooni qofkii qalad galo oo dembi leh oo adab daran waa adabdaradiisa way ku qaadaa naagtii violence oo ninkeeda dhibaateyso ninku sharciga ula tegi karaa naagkii adab daranna hadday is another case inkastoo sharciga arono wy 91 laisugu waco 91 taanu ma garanaya maba jiraba aniga nayo wax isku waca walaalay maba jiraan dadka waxaan ka buunbuulinayo oo ku dardaraya mooyaane wax nayo wan isku wacda maba lahaanba dadka maba easy and simple amaley haddii aan la isfahmin oo waxba ay meesha oolin maxaa nayo gaal muxuu kuu sheegaa walaalay iyo walaalow ma isfahmeen labadiina idinka dhexaysaa gaalo iyo muslim iyo soomaali hooyo aabo waxa waaye waxba qabanayaan its you labadiina waaye dad hadday idin fariistaan haddoo sheekaysatiin oo dadku idin dhahadiina labadiina inaan si fiican samaynaynin oo hore ugu soconayn maya labadi qof guur bay saaran yihiin buurtaana niman kale waxa waaye guurka waa laba qofood maaha one person yaa laga dhigin naagtuna yaa iska dhigin inuu ninka middeeda kale ceeb maaha inay gabadha shaqaysato hooyadeed iyo faamilkeeda hadday meel sugayaan mana ahan inay hor istaagto ninkeeda wuxuu ciddiisa u diraayo ninkeeda wuu u diri karaa ciddiisa waa ay u leeyahay ninka waa hooyadii aabahayna wuu gaajaysanyaha so how come that yani see u shaqaysaa la haysta miyaas ninkii dhan oo ragga ahaa guriga dhex fadhiyoyo aabaha ahaa waaye ayadana door ay leedahay asaguna door u leeyay labadoodaba inay labada door ay leeg kala haystaan isugu waxeeyaan waaye qofkaba qofka kale ugu sharfo maaha inuu la haysta u yahay naagta ay tiraahdo wala adiga ciddaada waxuma diraysade an what kind of mother am hooyo ama xaas ah naag aabdhahayso aabaha waxuma diri karto ciddayda freedom ha ku noolaada iyo ciddayda lacag haysan adigana waxba ha siinin yani its not wax oo yani si saxmaaha maya insha allah maya dhibaatadan waxay ka imaanaysaa labadii dhinac oo laisfahmi laayaan marka insha allah ilaahay dadka isfahansiiyo dadkana waa in loo sameeyaa marriage counselor waxyaaba badan oo keenayn dudko inay ku kala tagaan bay ku kala tagaan marka waa in marriage counselor dadkana dhegeysanaya wadaadada ay sheekhyada waa inay dadka marriage counselor u sameeyaan one thing oo loo baahan yahay waa inaan la dhihin hey keligaa sabar wax la dhamaysa qof binaadan keligaas ma sabri karo laakiin keligaas ma sabri karo wadi karaa soomaa sanad ma sameyn kartid years and months waaye qofkii qof basuduu u dhashay waaye dabeecaddiisa kamid tahay qofkii awood u leh inuu sabro sanado intuu sabri karo wuu sabraa laakiin hal person naag ahaana iska dhigaa inay nimanku bursanayaan oo nin kale uu dan ugu jirto inuu u sabro taas ayaysan samaynay nimanka u maleyana inay naagta keligeed le madaxa le laga fuushanaado 24/7 heeryadu waa iska tuuraa qofka waa iska tuuraa maalinka dambe adiga qofka wax dhibaataynaya meel cid kusoo soo ha laga shaqaysiiyo marijka labada qofood ka shaqeeyaan boqolkii markii la dhahana waa inay kontan uu naagtu keenta ninkuna waa inuu kontan keenaa isu keenaan boqolkiisaas ku bixsada nobody oo inuu 80% qaato qof kalena uu 20% qaato maaha its not ma shaqaynaysa mahadsanid walaashiis ilaahay khayr ku siiyo samsam insha allah ayaba
مرحبا. الو السلام عليكم. عليكم السلام ولالكيس. اي ورن. الحمد لله باي حالتك ورن. الحمد لله. فيريو غرفت انا سوقش. محرفت انا نوشيك ولالكيس. هورتا مالنتي ايغو رسدي ويا مانتا احمد اذا وقعنا وداونا يي معناها سوء هاد لي يو محاكو الى ذا هاوشو كان لي يي. ادي اد انا او اما هاتنتاي معناها اقبلات ايغا اقبشي. مد ان روى انا كدر صدى وحا ويا أنا سنجل بان هاي وليبا معناها ها وحانا ودانا والا سعودة دادك الصومالية دا يكود حجران قربانا واد دقان هاي وانا حتى من صوتا دقان هاي لكن مجوغ حتى من صوتا ايه ما شاء الله هورتا داد بضان و دادك الصومالية ديان هوس اللو وضا ديقن دادك الصومالية داد بضان او وحا كجرا اسكوفي عن او ادي اياغنا وحا لو بهاي هادادك هاسنا اين kuwan hoos isu dhigaya oo labadii qof macnaha mar walba laga kala macnaha laga kala hadlayo ama qof dumar ama rag labadooda laba kala hadlayo macnaha yaan taas la soo badin in la badi macnaha wixii la solve gareen karo oo dhibaatada la baabiin karo in la baabiyo midan quruxda badan oo familyada kala ay haystaan in la baraarujiyo oo ma sha Allah la yiraahdo walaashay community saas ku dhismaya ila ma ahan inaan mar walba ninka eeda saarno ama danaagta saar qofta dumarka aan eeda saarno maxaan ku jiraa hadaas wax badan ma soo kordhinayso waxa ugu fiican waxa weeye xumaantana inta la isula tago in la wada yiraahdo warniyahow aad iyo aad baa khaldan tahay war gabar yahay aad iyo aad baa khaldan tahay wax mid kale aan la yaabay waxa weeye qurbayn joogna waa waxa waa wadan aad u dhib badan baraf baa la galayaa cimilo aad u kulul baa la galayaa labada qof waxa weeye waa inay qofka dumarka waa inay ogtahay iyada laftigeeda markay galayso positionkan inay qofkan nolosha la wadaagi karto gabdhaha ororday ku galaan ragguna ororday isku galaan hadda taas waxa dhibka waxa keenaya waa waxaas waa in la kala baaraan dego waa in sidaa sheegtay counselor la helo waa in macnaha la kala fududeeyo xoogaa laakiin si anigu my main thing aniga halkan rabo inaan ku macnaha ku darsado waxa weeye waa in la baraarujiyo dadka Soomaaliyeed dad badan oo wanaagsan baa ku jira qoysas badan oo aaniga laftigeega arkay oo markaan arko ilaahow kuwaasoo kale iga dhig aa iraahdo insha allah aan macnaha ilaahow iga dhig aa iraahdo maashaallah marka dadkaasna dadka Soomaaliyeed yaan hoos loo wada dhigin dadka Soomaaliyeed Minneapolis iyo ma degana dadka Soomaaliyeed Ohio Columbus ma degana iyo Seattle all over the United States waa ku firiqsanahay xataa Mexico xataa Canada meel aanan degnayn dunida lama arko yes dad waxaan arkaysaa maasha Allah ilaahay ha barakeeyo waxa single ka ayo aan ka midnahayna ilaahay waxa noo sahlo waxa weeye dadkana aad dulqaad ka hal badiyo waayo maanta hadaan ku iraado amal ba khaldan ama barqalla khaldan waxa la qaataa caqabada dumarka ayagu caqabad badan dareemaya inay caqabadan macnaha ninkii hadii eedi la wada saaray ay ogtahay wax ay soo wada dhiseen baa burburaya oo mas'uuliyad weyn labada qof waa inay fahmaan labadaba mas'uuliyadooda saaran ilaahay xaqa iyo mas'uuliyadda hadda midda kale aan ku darsanay waxa weeye always yaan la saarin eeda dumarka waayo dumarku mas'uul anigoo ilaahay nin raga iga dhigay baan dareemi karaa Minneapolis dumar badan oo caruur keligood hayaan oo ninkii aan xataa galabtii casarkii laga yaabo inuu banooni iska soo aado anigoo single aan rag macnaha banooni rag caruur leh banooni aan la ciyaarno ma garatay haddana also midda kale oo jirta waxa weeye waan arkay dumar badan oo jooga aroosyada been ma ahan taas yaan waxba la isqarqarin meeshaan waxa weeye
beri adain aja adam beri ku akan macam ku arku aku cegi ya makan makna yang donk yang la cover green makna hadumar ke inta arazia di mana firi araz marku Minneapolis kadu firi 90% wajah jogo wadumar ben ilahai gaai wadumar yang dumar kan la cover green orang yang edal sari nin keragana ana arki aku cegi ya inay brownisoo aadan inay landu aadan inay wax oo caruurtoodii waqti ay gariin lahaayeen ay meel kale ka soo aadiyaan ma garatay marka waxa weeye sabrka ilaahay kuwa sabrka dadka hadso ilaahay aqliga ha u weynayo waxa weeye waxa ugu muhiimsan oo lagu survive garayn karo marriage counselor Soomaaliya markaan joognay labada qof intees dagaalaan marriage counselor may sameen jiray ma la sameen jiray ilaahay baan kugu dhaashay qofku ayagoo gaad meeshan inta la wada shaqaysataan la wada dhareegsan yahay lacag la wada haysta wadan biyo aad heli karin baan ka nimid biyo on lagu wada nool yahay ma garatay marka dadka halkan ka waran marriage counselor raadinaya marriage counselor ayadoo halkan loo baahay inkastoo qurbo uu yahay labada qof waa inay fakarkayga waxa weeye sabrka hal la badiyo aad iyo aad mahadsanid walaalkiis maasha allah arrin fiican baa ka dhawaajisay in dadka wanaagsan la sheego أنا إسكو سمرة ما شاء الله إلهي خلق سيراك هادي أدواي هاباي السلام عليكم أوكي ما شاء الله هذا الهان ما بوحشو عيالك حلي قاعد بسيكس وقالي بالتشوغة إن شاء الله ويلي يا قبر وصودة أي محاكا لصودة أي تطبضن بارفيني هادلان لكن وقتي بعنا هين ولا الكيس ولا ليال دمانتين رالي نقضى إن شاء الله هالقصص كلها ما ينيا إن شاء الله إلهي وحي خالد أنا قدر عيدا من قدر عيها نوعفيو وحي أشرنا إن شاء الله خيرنا أشكرنا وضرنا مانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فضل شير قريب